askarta ku dhimatay jiida ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii 27 bisha dhintay laga jiray 30 bisha waxaan qabaa inay gaf qaran tahay hadaydna ogeyna imkaan idin sheego ninka nooshiisa ku qaatay ciidanka qaranka ee soo lixdan jira dhintay wadii doon arurtiisa shan jiray lix jiray ku jiraan inaan la wadan guriga ciidanka aad deganeedna ka bax mushaarkiina bishaaba waa laga jiray wuxuu xaq ugu leeyahay dawladdu inay kafaalo qaadato ubadka yar waxbarashadooda wuxuu dawladda xaq ugu leeyahay inay kafaalo qaadato hoygooda iyo waxay qabi lahaa cun lahaayeen in la yiraahdo wadada ka bax civilian baa tahay waa gef waana gef laga galay ciidanka qaranka waxaan qabaa in arrintaa loo soo celiyo oo raggii ku dhintay ee la garanayo dhammaantood loo soo celiyo xuquuqdooda 30,000 ee ciidanka ee somaliland marka la qaato assumption-ka ah by 5 million totalka somaliland maxaa milyanka dabadda inoogu maqan imisaa dablayaala imisaa elflayaala imisaa laba ah imisaa xadhigla madaxweynaha yeelanaya gunnada mise madaxweynaha waxaynu odhanaynaa laba jeer ma soo geli kara ee mushaar ma yeelanaya gunnan buu yeelanaya in ciidanka qaranka lagu qasbo qaybo ka mid a inay u codeeyaan ama ay qasab ku raacsanaadaan xisbi gaara xeerkanna waa xeer khuseeya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka maadaama ay u suurageli weyday inay arkaan wasaaraddii sharcigan uu ku socday waxay la tahay inay wax badan badani ay dhiman yihiin xeerka inta kabaha ah ee aan isleahay waa muhiim oo isweydiinteeda iyo doodeeda aniga iila muuqataa waxa weeye si walba oo loo dhiraan dhiriyaba markaad halkaa maaliyadda dhinaca aynu kaga nimaadno ee weliba populationka percentagekiisana aynu eegno oo aynu eegno arrinta ciidanka iyo hunguriga iyo hiyilka jiri karaya oo weliba arrinta guddida maasku siday u fahmeen maanta bulshada reer somaliland ay yarahayd baarlamaan oo waxaad u kordhinaysaan unjananada oo bilmetel dadka qaaraysaa uga hadlayeen waxaan isleeyahay inay xeerkeennu u dhinac ku yaro qotomaabaa muhiima inaynu ka bilowno inaynu ka soo qaadnay innagu inaynu samaynayna ciidan haddeer oo indhahaasaa uga yara xidhanna ciidanka jira oo ay nala gelinaysa baaritaan imisaa jiraalka imisaa dablayaala imisaa elflayaala imisaa laba ah imisaa xadhigla oo baaritaankaasi inkasta oo soo jeedin halkan golaha ay ka dhacday haddana uu yeelanayo baaritaan dheer xeerkuna wuxuu ku wacan yahay dhacdo taagan in lagu sameeyo wax ka fiican marar badan xeerka si dhexdhexaada oo ka duwan oo ka madax bannaan in loo sameeyo dabeedna la ablaygareeyo wixii ka qaldama dabeedna la socdo sidaa awgeed ciidanku wuxuu ka bilaabmaa dable kow nin baa ku soo biira laba nin saddexaad baa ku soo biira saddex dardaarankii rasuulkana waynu haynaayo laba haddaad noqotaan mid madaxa noqdo ka saddexaad wuxuu noqdaa elfli 30,000 ee ciidanka ee somaliland marka la qaato assumption-ka ah 1% by 5 million totalka somaliland maxaa milyanka dabadda inoogu maqan aynu iska wada garanay inay somaliland populationkeedu aanu 5 million ka yarayn 30,000 marka la qaato inta elflayaashu around 3,000 wey haddana marka 11 ay tiradu gaadho waa elfli labaale saddexle oo saddex lix sagaal iyo 11 u kala xukumaya waa xadhigle xadhiglayaashu waa 3,600 marka hadda 30,000 laga qaado mushaarkoodu mar walba uu kordhiya lacagtaa marka la eego ee laysu wada geeya ilaa marka janan la socdo sidaasaan kolley u sameeyey waanu diri doonaa inamada qoritaanka waxaad qoran kartaa waa qoranaysaa waxa kale waynu diri waa sublimentary xeerka waxay u noqonaysaa yacni nuxur sublimentaryba u noqonaysaa halka aynu derivationka ka keenay conclusionada aynu gaadhayno analysiskeena ay noqonaysaa inay u noqoto backup oo ilaa dee gaashaanlihiibaa sidaa u soconaya waana hayrakii saxa weeye waa wuxuu ka bilaabmay kow dable laba dable labaad saddex oo alifle ah sidaa marka loo wado sidaa marka loo wado jananada dalku gaashaanlayaasha sarwasteedee laata jananada dalku hanaankaa marka lagu wado darajada hanaankaa marka lagu wado waa 14 jananaal wixii ka badani waxa weeye ama hogaano ama khibrad kale ama aqoon kale ama nin kaloo si kale u howlgalayo lagu siiyey waa arrimo kale ayay darajadaasi ku imaanaysaa laakiin haarakigaasi wuxuu noqonayaa mid lagu xisaabtami karo mid miisaaniyaddeennu ku baysgaroomi karto mid ciidan dhisan xeerkeennii uu yeelanayo masalada xagga salariga mushaarka ciidanka imika waa 1,700,000 askariga raashinkuna waa $50 waa $7 gram oo daqiiqa 7
لبي يبد حال يبد إلا سليدي ملحدي شاهي يدنالك هو يكوكرون تاي كله وحياباني ميسو ولكن يا بي وحياباس عاد موعنا لكن هو واحد دين الأوقي هاي أبو الرفل هو فيلت الدرق بركا هو 43 بليون لعقتها 538 كا حتى أنا بشي لعقت الرشنك النقطة هالكا عيدنكو محمى محمى إن أينو إن أينو هالكا دبلاها كبلينو أينو وحقو الدرنانا وارين لغا مارمانوي درجه حيركيغا انغو كوسوننا اينو 2.5% نيدامركو الفلان نوقدو اينو غو درنا 2000 2.5 كلي 3000 2.5 كلي حادغلا 2.5 لبا حادغلا 2.5 كلي 3 حادغلا بلس 2.5 2% كو الا درجه اوغو سريس اي جننكا او لغا غاري ماركا غاشان لا سري او كلي بالمثل marka hanaanka la mariyo waa 2 milyan 822 kun marka aanay ku jirin oo mushaar kariya marka basic salary marka aanay ku jirin lacag guna oo marka uu xil ku hayo oo marka uu gas ama division ama uu madax ka yahay gobol ama qayb ama area gaara ee loo xil saaray 538 kaasi kuma jiraan ciidanka ciidanka asluubtu kuma jiraan ciidanka booliisku kuma jiraan ciidanka ilaalada xeebuhu kuma jiraan إذا السعودية كم تشرو إذا كدبدنس كم تشرو إذا مدارسي وكجار والدفاع كرنك أوكلية أربتها أينو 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 هل كاسدا إن وقصو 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 بني مسألة إن أربتها مشاركة كوماندر إن شيف وين بالحوينة وبيت هل كا أنا مشارك يسو هل كا أنا قال كن دعته كوماندرين هدي هدو حق حير كمر كلا قدر يلا يسوي ديو قبل كذا كم يشلو وأنا نقول كذا أنا كم قرر لي حيرها وحق الله إنه جي هلا بده حوله مركو كمان درين شيء في هاي مقول له كي أنا يا أنت ما دام أو هالكلام بده حكي وما تشيل بده حوله حتى تاجن يعني عدو فهمين بده حوله كستوى السمر لا لا ذي وما بده حوله كستوى السمر لا لا حيرها إن ده كم كمان درين شيء في كاس على ما يء ما جنن كا عيدا كا قرن كا إبو سيش كا إيم كنوع جوا مر كستوى نيك جوا أي أنت يا أنا أنت أنا ده وحوله كلي أما وحير باقي حياة أما أردت عيدا كي أي كتير كرتا قلت قددو سيدا إنو قصور دقين سريها قود بوها وقود وفل كونر أبو كمان رنجيفك سيدا أنو فهمي قرالك قدد سيدا أنو فهمي آخر اسكا حدو مركا كمان رنجيفك هي أردت دبيت بوا كل كفرانيا دبيت كا كفرانيا وحوي إنا إنو مدحوناها هذا قلنا وحالكا كتيرو وأي مرة نروح نقول كلام مدحوينه مرنا إد ومدحوينه وإد مضي عرنو حركة واحد بلينا بدل كله حدي ونقول اسمه دي تمشى على وحويانو حركة الرئيسة ومدحوينه يا لني يقول نضع نسمى مدحوينه وحين ورانا إن الله بتشير مسوق كل كرئ وشار بيا لني يقول نبوي يا لني تحسينا هو سؤال يدنا وعلك هو سر رئيس مركا ونقول سر رئيس جود بتجي إسكيل كم مشار كاسم وهي أريد مشار كونه بس نقول مشار كم كتر كرا وحوي اسمي دين تمشت على وحوي مشاركة محين عيدا كقدر كرا وعن سلا سلا وقوع حد بدن قلنا إن الشرف وع إن جايك إن جد دي سو صار دقي إن جايك إن جد دومي هو سو صار دقي أو بد كودي بقى إدينا جيا أو يجي بقى إدينا جيا أو كده وعاب إدينا جيا أو عقوم كي بقى إدينا جيا وحما كقدر كرا وين وحما كقدر كرا حتى المليونية تضبط نويه بالرشين كهل هل الكيس هل كايس كهذا وحما كنت أري كرا وأنا أجي أنا أقول ميزانية ده 3.6 كا هدي عين وعجنا إني وحصو كرنا أو سنة كدخل لي كل عبد كريني والله كاني توت فوركاستين يكل يحب الله كاني أما قد ده قالا أما أي وزارة ده بقى إذا أنت بتوع أي نسوي دينه والله جاي أبا هدي ده قدومي إنه إذا ما دينه أنت كنا سو سؤال كرا والفوركاستين كلا سمينه يه أنت هنا الحركة عينان كأمينين وحنا سؤال كسؤال بعدين كنت 3.6 ka haday inu ogaanno inay wax soo gali karaan maanta dalkii taay in at least haday inu wax kala weyno haday inu wax kala weyno inagu qaadanayna fikirka aan ciidanka laba u dhigayno ciidanka cidna waa cid fiilka ku jirto shaqada ku jirta cidna waa cid ama ardayda ama agoon kale ama cidda aan shaqeynayn li ama hawlgab kale cidda hawlgab kale bal yeynaan xagga italka awge yeynaan halka xoog saarine bal inta fiilka ku jirta aynu xoog saaro aynu at least 2% isku dayna inaynu haddaynaan 2.5
كدر كرين وكرر سيبدايسا او ان كقو درين ان 3.6 كا 538 بليون كا كبحسن حتى انو سو كردانو اي لويدينا وزيركي تاسنا وقضب دي سو جيدين تيغا حل ديبانا وانا قو جعل انا سيرا وضو انا سيرا وضو انا دوتا سي وضو او ادو سي وضان ادو جعل هاي توتال سلريغو 17 وقضب من كدر يو 538 بليون كا aadu ma kala garanayno ama aadu ma naqaano ama qodobkii bay galaysaa in la soo baaro oo loo kuur galo oo jananka loo tago agaas oo taliyayaasha loo tago oo la weydiyo ciidankaagu waa imisa tiradaadu waa imisa mushaarkoodu waa imisa imisa saraakiila imisa askara imisa dabla marka halkaasina way adkaataa way noognaa ugu diday horay noogu soo sheegeen reportkana way ku jirtaa in muddadii imaatinku ay muddo gaaban ay suuragal weeydeen in la isu yimaado kulan laba qodobba waa sabab qodobba qodobka baaritaanada oo aynaan islaayn ugu aad boogu ma baahnin ciidan marka la dhisayo xeer la sameeyo xeerka hanaanka ay u dhignaa oo uu ku hawlgalo xeerka la hawlgaliyaaba cadeynaysa wixii muhiim ah in la yiraahdo sidaad u shaqaysaan noo sheeg anigu muhiim ma arko dad qol laba inoo mutacallimiin oo masuuliyiin oo go'aan laba inoo gola qarana marka xeerka aynu sameeynaa xeer dalka u daneynayo bulshada anfacaya inuu noqdo qarankana difaacayo oo ku filan inuu noqdo baa muhiim ah baa muhiim ah ciidanka iyo structure-ka loo dhisayna khubradana waa la tashan karaa inana wax baynu ka naqaanaa inana wax baynu ka naqaanaa xildhibaanna aynu sii ixtiraamnaa inta aad kulli haddii la iskarahayna waa gaara waa iska soo gaabin doonaa mararka qaar waxaan ka fikiraa waxaan u baahanahay golo ahaan in la yara kala diraba ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan cidda qaranka maanta la hadhay waxa la isku haysto waxa uu dagaalku ka taagan yahay waxa ay saf iyo saf iyo soomaal milga ay u tahay waa innaga shaqadeynay waana xeerarka dalka cidda ay tahay inay clarify gareyso xeerarka dalka ee qaranka mushaarka kaga qaadatana waa innaga waxaynu baahanahay inuu ixtiraamno oo ilaahay ka yaabno oo waxaynu qaadanayno ee ummadkeena aynu siinayno aynu ka fikirno waxaynu baahanahay inaynu ka tagno qof jeclaysi iyo koox jeclaysi iyo mid jeclaysi waan jeclaan lahaa inay xildhibaanada badankoodu saaka joogaan laakiin waxaan ka xumahay inay 10 xildhibaan waxaan gaarayna ay joogaan marka aan u soo noqdo xeerkan meesha yaalla weliba marka maanta xaaladda taagan iyo xeerkan aan ka hadlayno la eego waxaan nahay hay'adda ugu sareysa amniga qaranka waxaan nahay ciddii la xisaabtami lahayd xukuumadda waxaan nahay ciddii madaxweynaha soo kala joojin lahayd waxaan leenahay awoodaha inaan madaxweynaha u yeedhno oo madaxweyne ku-xigeenka u yeedhno oo wasiirka gaashaandhiga u yeedhno xeerkani waa xeer muhim ah 23 sannadood ee ay soomaaliland jirtay muu yeelan ciidanka qaranku xeer 23 sannadoodba waxaa lagu maamulayay bay of law waa la yaqaanaa waa xeer hoosaad waxay gudahooda kaga heshiiyeen ma naqaano asbaabta ay darajada u korodho ma naqaano asbaabta ay xilalka u kala qaataan ma naqaano asbaabta loo diro kuwa kursooyinka loo dirayo ma naqaano askariga la ganaaxayo waxa uu garanaysaa ku baxo waynu ognahay in hay'ado badan oo qaranka aad mooddo inay fadhiid yihiin xeerkan markaan u soo noqdo mudane guddoomiye idinka horaalaya waan u mahadcelinayaa guddiga aan ka midkahay xildhibaanadii soo sameeyey iyo garyaqaankaba waana bilow wanaagsan waayo de wax horeba maynaan haynin laakiin wax badan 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 ayaa ka maqan waxaan u baahan yahay xeerkan inuu helo sharci yaqaana milatari oo nimankii xeerarka milatariga yaqaanay ama qolyihii maxkamadaha ee milatariga inaan khubara milatari helno ayaa muhiima in badan oo ka mid oo isku soo noqonaysaa oo in badan oo contradiction isku aba ku jirta waxaan jeclaan lahaa waan soo jeedin lahaa aad iyo aad anigoo ka xun xildhibaanadu ay wada baxaan waxaan jeclaan lahaa in xeerkan loo diro khubaro milatari oo deena khubaro milatari ayna konsaad garayso hawshan waxaan u baahanahay in xeerar kale lala akhriyo oo la raadiyo oo la doono waxyaabaha la yaab kale waxaad moodaa ood kulli dayar ceebaad moodaa inay ugu tahay gaashaan marka laga hadlayo xeerka mushaharka oo kale waxyaaba fara badan baa khaldan aan u gooda dego duducdan xeerkan oo aan artikalada qayb ka mid istuultaago qodobka saddexaad ee xeerkan waxaa ku qoran waa xadka dabaqaada xeerkan xeerkan ayaa lagu dabaqayaa waxay loogu jiray ciidanka cirka badda iyo dhulka waa sidii standardka ahayd laakiin sidaynu ognahay ciidankeena badda looguma yeedho ciidan bad mana aha ciidan qaran laakiin coastal guard baa la yidhaahdaa hay-adaha naga caawiya xeer gaara buu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayuuna hoostagaa waxaana moodaa in artikalkaas uu ka hor imanayo dhammaan
حيرك عيدك إلى الله حيابها وحن سوى تشاهدين الارتكال كا إن العلامة ديو وإن كسارنو وحن استور تاقيا وقيمك يا أسلوبتا عيدك قرنكا عيدك قرنكا مركا كهذا الله قيمك يا أسلوبتيسا أدبو في عين وايو حن أقنى هاي إمكا مقارضة الله سعار الله إلهدو وحن دقنا إمكا شنية تمكي سنوم الليحي تمكي سنوم الليحي قدن بيه ولي هالكيس وتعديا والديوان قليه ممغل ولما هو حكم ده هقول قد جدا بقولك عن تذا قرن كأي جواه يجي هره واحد بدن بان حوجي لك أهي ما يشرين هل كنا كبيد إن ابنها إذا كقرن كحقول يرتك قاسو حبناها إذا كقرن كتمريد الصومال لأن إيه هو جانك ودبا مركب هو جانك اللي هو جانك مطليها جود با مطليها جود تذا إذا كحكومة ما كأور كمركب تشوجا مطليها واكي وإن أي واجب وحكو واجب إن يكون قبلا قيام كتوصل يدري عاد إسلامك وحن قبلا إن عيدا كقرن كاهين أو يوقف كستو أو مسلم إن تاي واجب صار إنه كل قبلا قيام كتوصل إن مسلمك والله لا إله إلا الله محمد رسول الله ثم استقم مركب وحن تعلنها بلورت إن العديه وحرف كانا أي نصر تاي نوع عديمه وحنو قل يا عتبك اللواط قبل سبيتك عيدا كين ciidanka qaranku waxa uu yeelanaya taliye abaan duule maxaa la ilaahdaa abaan duulaha labaad hoggaamo qaybo talisyo iyo gutooyin marka hore waxaan doonayaa inaan ka saaro oo aan xeerkan ku soo darno tirada af talyaaniga ah ee ku qoran artikaliska waa sax waa la qaba waa sida uu dhisay waa qabnisbadka ciidanka weyn ku saxayeen gudiga soo urursay iyo ciidanka marka soo baadhayba laakiin tirada وين لقوا بدلوا مكوا لابا الصدح أما وين لقوا بدلوا نفس إذا قيرت كهو سيسا با تا تا حا إن أرتيكل كا إذا كبدا هل كا كتيرة أو أه حرف كا محل قيرت تا قيرت تا إيه كا بسمات كا إذا كي نقرن كا حرف كا تا وحقول يا إنه إذا كبدا ويهاي ما إذا كان محل هذا يبدا ويهاي إذا قرن waxaan saxayay oo ka hor imanaya xeerka 58aad article 85 2018 ee xeerka ilaalada xeebaha Soomaaliland qodobkiisa lixaad article kiisa labaad ee qoraya inuu hoos tagayo wasaaradda arrimaha gudaha kaan waxa jecel lahayn laga saaro meesha maadaama inaan ugu baarmayn ciidankeena badda cida caawisa inay kaalmeysa si ay u kaalmeeyaan oo inuu u sii dhisan waxaan istur taagayaa qodobka 9aad wasaaradda gaashaandhiga article 6aad ciidanka qaranka waa in la dhigo kuwa maxaa ciidanka qaranka inay ciidanka qaranka ka dhigto ka guuleysta ku guuleysta maxaa ku guuleysta inay ka ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadawga gudaha cadawga dibadda iyo ka gudahaba cadawga gudaha marka la eego article-ka ciidanka qaranku uma xil saarna markaan article ka eegnaa waajib uu ka dhigay ciidanka qaranka inay qayb ka noqdaan amniga gudaha ciidanka qaranka ee military-ga la ilaahada waxay u xil saaran yihiin sida xeerarka qaranku ay qorayaan dastuurka qaranku uu qorayo waxay u xil saaran yihiin cadawga dibadda laakiin way ka hawlgali karaan gudaha marka loo baahdo ay sida ka dalbadaan saakiish awood u leh sida wasiirka amniga qaranka oo kale marka duruufo ama de waxyaabo kale loo baahsan ay dhacaan article-kan waxaan odsan lahaa inaynu ka saarno xeerka waxaan soo jeedinayaa qodobka 13aad ee xeerka oo qoraya mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka mudanayaal marka laga hadlayo taliyaha ciidanka qaranku ma aha xisbi qaran ma aha hay'ad maxaa ku dhahdaa dimuqraadiya waa military marka laga hadlayo military dunida ma jiro la yiraahdo team buu ku shaqeynayaa ama teamkaasuu leeyahay waxaan codsan lahaa artikalka in la yiraahdo taliyaha ciidanka wuxuu xilka haynayaa 5 sano in laga saaro meesh waayo ma aha sax in taliye ciidan la ilaasho sanad buu haynaya dibadda uu si tagay waxa suurtagal ah in halku wax gaarsii karaa inaan jirin sida awgeed waxaan qabaa in qodobkaas uu gaf ku yahay ciidanka qaranka en artikalka 14aad maxaa tii xilwaan
يا غضبك غضبك لحية تبناد وربحنتا قلها وكيل هذا وحقوري أرتيكل كاسو سنة كستب بلوغيسة وسيرك قاشان لقى يتليها إذا كان كانك وحواتشبك أين هوري مادان قدقى أمنقى يأرمها قدها يقولها وكيل هذا كمريد السومالة ويوربحين كستيان حالة دفاع أمني إدالك سوى فقصان قضبك صدحي كنتونات إدالك فرقدي ستطبات وحن كدري لها أرتيكل لبات أو أهل مرتو أو أهل sidoo kale marka ay u baahdaan gudiga arrimaha gudaha ee maxalla amniga qaranka gudiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu marka ay u yeedhaan ee kale waa inuu iman kara oo aanay diidi karin si mar hore u dhacday xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad moodaa inay isku dhow yihiin waajibaadka taliyaha ciidanka iyo ka ciidanka qaranka oo laga marka laga hadlayo waajibaadka ciidanka qarankana waa waajib ku wanaag ku wax waajib ku ah askari kasta oo ka tirsan ciidanka qaranka artikaladuna ma aha wax maalin wax u baahan in la cadeeyo maadaama aanay ahayn wax de muddo dhow jiraya ee noqonayaan wax leefsay kalkooda uu raagayo de muddo dheer jiri karaya sida awgeed أرتيكل كشناد إلا وذاكدة حكت خطرت تاجن إذا ماذا قرن كا كله يهيدا أمنية لو وذاكدة حكت تاجن مركل لجهد ليه إذا كقرن كسرين أجن هاي وحيليه هاي سردون هو جان سردون وإذا كقرن كحكت سردسة هو جان كسردون كا إذا كقرن كهل كان وحلو حكي كحسين مشينان مركل لجهد هذا أرتيكل كا وحن صوت شهدنا يا إن قيبتي هو جان كسردون كا إذا كقرن كا وحلو جسوا كوي هو جان أوكلية waxaan soo jeedinayaa in artikalka aynu cadeyno in ciidanka qaranku uu yeelan karo hoggaan sirdoon sidoo kale aynu cadeyno hoggaamada ku qoran qaab dhismeedka ciidanka qarankeen artikalka istiyaad waxa uu qoraya iyadoo la kaashanayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka wanaagsan ee la sameeyay wasaaradda gaashaandhiga iyo ciidamada qaranka ee wadamada jiiraanka iyo wadamada kale ee beesha caalamka oo ay ku jiraan iskaashi iyo difaac arrimaha amniga guud maana way wadaagi karaan ayay u dhigan tahay waxaan ku kordhin lahaa inay wadaagaan xogta sirdoon iyadoo la kaashanayo hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka iyo national intelligence-ga sida aynu ognahay national intelligence-gu cidda uu accountable-ka u yahay waa madaxweynaha qaranka iyo hoggaamada ciidamada marka ciidanka uu soo kriisa wata ama ciidanka dhexdiisa noqoto waxaan ciidanka qaranka de waxa jira ciidan la shaqeeya oo dharcada oo xataan dirays qaadan sida in ognahay waxaan u baahanahay inaynu cadeyno oo furfay gareyno meelaha soo kale qaabka aynu isu dhex galeyno wadamada kale ee dariska maxaa inaga xidhan maxaa la leenahay Djibouti oo kale maxaa wadaagnaa maxaan uga baahanahay Ethiopia maxaan wadaagnaa maxaa wada leenahay maxaa kale leenahay وين عدّاها وحيل لنا؟ مركب بطل لقاها اللي هو كله محل يمان إنك دحيا محل لوداقنا محل كله لنا هاي محل إنه محل نقارو لنا محل سقارو ليه؟ وين أنا كشغى إن دن عد كله يعني نكشغى إن دن كدل كين يدك كين وين كهر مرنا مدول با إنك دن توي نو بشرتو قلبك لحية لباتنات حقوق ذا مشاهراتك حبناها إذا كغرنك artikalka 62aad goobkii 7aad askariga ciidanka qaranka ee dambi gala kama dambaysa oo ku dhacay xukun ciqaabeed xadig ah waxa ay waayeen mushaharkooda joogtada ahaa mushaharkii darajada dugnooyinkooda gaarka saadkii daryeelkii dawooyinka aqalkii uu degana hadii uu ahaa guri ciidan iyo inay ka guuraan inta ay ku jiraan xabsiga macnaha askarigaasi dambiga uu galay waxa loo ciqaabay dumarkii iyo xaaskii ehelkiisii qoyadii iyo aabihii cidii askarigaasi mas'uulka ahaa lagana yaabay inuu askarigaas ahaa askari ciidan qaran ah waddu doono waqtigiisa uu soo horay ciidanka qaranka
ودو نفل دنبيات كنعي وحن قبا أسكريا دنبيك قلي دنبيك إيسا يمواضيين تحقق أوله أه محاكو لهذا أسكرتي مع يد إيشك وبتكير إذا يمصارفتي حاسك أما هو يضع أما أباها أوكله مصارفته دي إسكولده دي وحيابه دي يدن بيجا أسكري وقال إنا كلام ما أرتكلت هاي وحن قبعة قطب كائن ما شاء الله جساره أسكري قلنا وحوله هي دن بيجيسه لكن هو أسكري قال إلا سيو حقيسه والله اليوم ما تدا يددتك ومسؤول ككي هاي الله سيو حي وسنتري وعفريتري وأنا الله بختيني يددتك كله وأنا واجب صارن حكومة وواجب صارن ما أقول أتليه عينك يس أسكري قدن بيجيسه هلا هو لكن هلا سيو عرضه حقوقه ده يحقيسه وحن كتشرة ciidan ka xuquuqdooda sida ay ka warhayno waxa jirta muddadii aanu soo dhaafnay askar ku dhimatay jiida askarta ku dhimatay jiida ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii 27kii bisha dhintay laga jiray 30kii bisha waxaan qabaa inay gaf qaran tahay hadaydna ogeyna imkaan idin sheegay waxa laga yaabaa in badar ciidan kamid aanay waxba ka ogeyn waxa leeyahay askariga ku dhintay goobtii dagaalka ama ciidda tisu jooga ku dhintay ama dagaal ku dhinto ama xaqba ha weeymaado waxaan qabaa inuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay askariga fiilka taageen waxa inaan laga jirin waxaan soo jeedinayaa in loo jirin oo aan laga jirin mushaarkiisa waxaan soo jeedinayaa in aan ninka nooshiisa ku qaatay ciidanka qaranka ee soo lixdan jir dhintay wadi doon arurtiisa shan jir ee lix jir ku jiraan inaan loo dhan guriga ciidanka aad deganeedna ka bax mushaarkiina bishaaba waa laga jiray wuxuu xaq ugu leeyahay dawladdu inay kafaala qaadato ubadka yar waxbarashadooda wuxuu xaq loogu leeyahay dawladdu inay kafaala qaadato waxbarashadooda wuxuu dawladda xaq ugu leeyahay inay kafaala qaadato hoygoodii waxay qabi lahaa cun lahaayeen laakiin in la yiraahdo oo loo soo qaado irankii 27kii bisha dhintay 30kii bisha markii mushaarkii arurtiisa la siiyay in la yiraahdo wadada ka bax civilian baa tahay waa gaf waana gaf laga galay ciidanka qaranka waxaan qabaa in arrinta loo soo celiyo oo raggii ku dhintay ee la garanayo dhammaantood loo soo celiyo xuquuqdooda waxaan soo jeedinayaa artikalka in lagu daro qodobada waxaan ku darayaa oo kale askariga dhaawacmay in isagana la siiyo xuquuqdooda mudan yahay askariga dhaawacmay ee u soo dhaawacmay ciidanka qaranka ee u soo dhaawacmay dalkiisa iyo dadkiisa ma mudna in cidla lagu tuuro askariga soo dhaawacmay waxa uu mudan yahay in dawlad loo raadiyo wuxuu mudan yahay haddii aan dalka gudihiisa wax laga qaban karayn in dabad loogu diro wuxuu mudan yahay in waliba daryeelkiisii la siiyo dadkiisa waa mas-uuliyad saaran wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan qaranka Soomaaliland nidaamka mushaarbixinta ciidanka qaranka nidaamka mushaarbixinta ciidanka qaranka artikalka 72 taraad uu qorayo waxaan qabaa gabi ahaanba in qodobka aan bedelno waxay noo qoran hannaanka uu xeer ku jideeyay ayaa loo siinayaa xuquuqda mushaarka ciidanka sareeyo guud waxaa la siinayaa mushaar uu dhigmo wasiir mushaarka wasiirku waa imsa marka aan isweydiino golihii ugu sareeyay waxaan nahay sharci dejinka dalka wasiirka qaran mushaarkiisa waa taqaanaa 72 milyan waa 72 milyan marka mushaar laga hadlay halkana gunno ugu qorna ninka leeyahay oo maxaa ku raadada in mushaarka la siinayo taliyaha guud ee ciidanka 17 milyan maxay ka noqotaa wax la garan karo sareeyo gaas sareeyo guuto waxa la siinayaa mushaar dhigmo agaasimaha guud agaasimaha guud sida xeerka shaqaalaha uu qabo waa shaqaalaha kamid shaqaalaha dawladda mushaarkiisu waa 1 milyan agaasimaha guud mushaarkiisu waa 1 milyan laakiin wuxuu leeyahay gunno u dhaxaysa 9 milyan ilaa 8 milyan ilaa 12 milyan agaasimaha guud ee qaranka halkana kuma aan xusin gunnooyinka agaayo waa mushaarka agaasimaha guud mushaarka agaasimaha guud waa inta waxaan qabaa inaan stable ku ahayn in la ilaahdo full colonel 14 gaashaan la sare 14 dalacaad 15 dalacaad oo sita hal si 1 milyan saxna maaha wuxuu ciidan ku shaqeyn karana maaha waxaan qabaa inay gaf ku tahay ciidanka qaranka waxaan ku darayaa
imika marka laga hadlayo sareeyo guuto wada waa uu general ama waa gaashaanla sare waxa ku xiga saraakiisha ka hooseysa marka la ilaalo xidigle ama xidigle oo kale xidigle 1 of 4 baa la soo qaaday xidigle marka mushaarkiisu 1 of 4 noqdo oo noqonaya 250 kun oo shilin Soomaaliland muxuu noqonayaa sare ee dablaha ama alif laha ama xarig laha ama laba xarig laha iyo saddex xarig laha iyo saraakiil xiginada kale waxaan soo jeedinayaa in beeska mushaharka ciidanka qaranka laga dhigo beeska aasaasiga ah ee caadiga ee shaqaalaha dawladda ee eeda ah beeska shaqaalaha dawladda ee eeda ah in laga dhigo in soo jeedinayo mushaharkiisa oo loogu daro wuxuu gunno yeesho dabadeedna wixii ka sareeya halka loo waxeeyo nin walba darajada uu dalaco loo dalaco waxaan idiin sheegayaa guddoomiye iyo xildhibaano mushaharka aynu kordhinay ama aynu kordhinay ciidanka qaranka waxaa loo kordhiyaa base ciidanka qaranka laga kordhiyaa oo 800 kun haddii aynu 20% kordhino waxaa laga kordhinayaa 800 haddii aynu 10% kordhino waxaa laga kordhinayaa maxaa kulaado waxaa laga kordhinayaa 800 waxaan soo jeedinayaa in askariga mushaharkiisa loo kordhiyo wixii ciidanka qaranka loo kordhinayo oo ay ku jirto darajada uu dalacay darajadana uu qoondeeyo wasiirka iyo gaashaandhiga bay of law ay ku soo saaraan oo ay yeelato habraac caadi ah lagu soo maxaan ku raadaa xeer nidaamiye lagu soo saaro askariga dalacaada waxa uu ku qaadanayo waana qabaa bay of law-gooda ayaa qoraya ciidanka laakiin bay of law-gooda waa in loo eego oo ay ogaadaan guddiga maxaa la yiraahdaa darajo bixinta ee heer qaran waxa ku jira qodob la yiraahdo barnaamijka shaqo qaran waa qodobka 28-aad waxaan soo jeedinayaa mudanayaal barnaamijka shaqo qaran inaynu u raacno sida uu yahay ay u qaataan ummadaha ay la midka ah waxaynu nahay dad iyo dal aan aad u tiro badnayn waxaynu nahay dal aad iyo aad iyo aad mandaqad xasaasi ugu nool sida aynu ognahay dhammaantay waxaynu ku nool lahay mandaqad border state ah waxaan soo jeedinayaa xildhibaanayaal idinkoo raaliya in shaqo qaran marka laga hadlayo aynu ku bilowno shaqada qaran arday kasta oo ka baxa dugsiga sare arday kasta oo ka baxa dugsiga sare uu galo 2 sano oo shaqada qaranka 2 sano oo difaac qaran ah sida ay ahaan jirtay dowladdeenni hore sida ay yihiin dowlado far badan oo imika dunida ka mid ah war muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo ciidan kayd ah oo saacadda loo baahdo dagaal geli karaya waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo oo aynu ku soo koobno arday kasta oo dugsiga sare ka baxa inuu galo shaqo qaran oo uu helo tababar ku filan sidoo kale tababarka la siinayaa waa inuu noqdaa tababar dhammaystiran oo waaxyaha kala duwan iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka dhexe ardaygaas marka uu dhammaysto 2 sanood wuxuu geli karaa jaamacadda uu doono wuxuu geli karaa ciidanka qaranka waxa uu geli karaa inuu iskii u shaqo tago laakiin wuxuu noqonayaa askari kayd ciidan qaran askari kayda oo saacadda loo baahdo u diiwaangashan ciidanka qaranka xogtiisana lagama saari doono kaydka diiwaanka ciidanka qaranka wuxuu ahaanayaa askari saacadda loo baahdo loo yeeri karo saacaddii loo baahdana la adeegsan karo qodobka 1-aad shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka qodobka 1-aad ee shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka waxaan soo jeedinayaa gabi ahaanba in laga saaro meesha waayo ciidanka qaranka iyo sirta ciidanku inay rayid gacanta u gashaa waa gif saxna maaha waxaan qabaa inaan qof rayidi ka shaqaynin ciidanka qaranka u shaqaynin marka farsamo ahaan qofka laga maarmi waayo waa in heshiis lala galo heshiiska lala gelayaana aanu marin maxaan ku dhahdaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee u ahaada heshiis ku kaxeeya shaqsiga sida injineerska oo kale waan ognahay ciidanku waxay u baahan yihiin inta uu sifiliyan ku baahan yahay waxaa loo baahan yahay injineero aerodynamic engineer, metallurgy engineer, civilian engineer, maxaa la wax nooc kasta oo engineering ah oo shicib ku leeyahay iyo in ka badan waxa la leeyahay IT iyo service-ka maxaa la leeyahay dadurada ay u guurtay oo dhan u baahan ciidan qaranka laakiin waxaan soo jeedinayaa inay dhamaantood noqdaan ciidan qaran ee aanay noqon civilian ka laga maarmi waayo ama farsamo ahaan cidda ay ka maarmi waydo wasaaradda gaashaandhigu waa in lala galaa heshiis cad oo qeexaya muddada uu shaqeynayo gunnada uu qaadanayo iyo mushaharka uu qaadanayo sidoo kalena waa in isaga la ilaaliyo lagana ilaaliyo dee xogta wixii muhiimka ah qaranka waa
أما أذكت هاي الله بارين إن الشعب كقاله قولك صدق يا صدناط شق كسارستا حبناها عيدك قرنك حبناها عيدك قرنك وحلقة صار يا بارين لحد صنادوط ألف لي ألف ليال صدق يا ركن قبو وحنسوت شيء دنيا ما كان الله عليه تليها جود عيدك إنها ولقب كيسة إنه كده إنه سنة تدوات صنادوط وحنسوت شيء دنيا todobaatan sano iyo 77 sanadood in laga dhigo xeerka hawlgabka ciidanka qaranka oo 10 sano ayuu ku darno een sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ka hawlgabka noqdo hadii loo baahdo waa in article waajibine lagu daro hadii ciidanka qaranku u baahdo inuu heegan gali karo shaqeyn karo wixii looga baahan karo farsamo iyo talo ama technical aid technical officer ay kale inuu bixin karo tuuta xidhan karo ka hadir karo wasaaradda isgaashaniga قولك أفرز صدرات عبشذا شغالها عبشذا شغذا رفعانك وحن قلبك عندما أنت لجس عرمش وحكوت شرطة محكمة إما شغالها ريت كاه وكلا عيدك قرنك دعوين كران ودون عيدك قرنك اللوية لكرم محكمة سفلة وحن سويت شيء دنيا وحن دين شيء يصير دبنا خلط هاي إلى المحكمة سفلة أنا ومعنا محكمة هذا الريت كاه أنا جل عيدك قرنك iyo tuutoodasta ahin ciidan aan laga hadal in dhamaan tii qodobka loo celiyo maxkamadda ciidanka maadaama maxkamadda ciidanka ee heerarka kala duwan lahaa ay shaqeynayaan oo ay joogaan waa in askariga la dacweeyo laga dacweeyo maxkamadiisa waad ogtihiin saliga booliska lagu xiro askari tuutoodasta waana mamnuuc askariga waxa laga dacweeyaa taliyihiisa gudtiyihiisa waxaan lagu xiraa xirada militaryga oo booliska ma xiri karaan mana qaban karaan askari militaryga waxaan kaga tagayaa gudoomiye adiga ay ugu furee nidaamka darajada ciidanka een cutubka lixaad nidaamka daraja bixinta ciidanka qaranka nidaamka daraja bixinta ciidanka qaranka xeerkan wuxuu u celinayaa madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranku sax ma aha inuu alif le ilaa iyo general uu bixiyo isagu saxna ma aha madaxweynaha qaranka wuxuu bixiyaa oo kaliya waa darajooyinka sarsare saraakiisha ugu sarreysa ciidamada laakiin darajada ciidanka ee hoose waxa soo process gareeyay sidaynu ognahay saraakiishooda xukuma waxay la tagaan kamaandaradooda taliye urugyadooda taliye guutayaashooda maxaa la taliye qaybeedadooda sidaas uu ku tagaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka sidaas taliyaha guud ee ciidanka qaranku markuu la tashado saraakiisha een saraakiisha ku shaqada leh lagu bixiyaa midnaad waxa jira nidaam kale oo lagu dalacsiiyay ciidanka qaranka waymka sidii ciidanka soolkiimi oo kale waxa loo karaa ciidanka soolkiimi ee maanta oog jooga min hal darajo la dalacsiiyo taas oo kale wasiirka ama madaxweynaha qaranka oo kale oo wax caadi ah laakiin markay noqoto shakhsiyaad ciidan oo ama abaalmarin ama bilad gaar ah leh waa meesheeda waxaan loo bixiyaa sifo waafaqsan inuu soo process gareeyo taliyihiisa guutada oo loo geeyo taliyaha qaybta taliyaha qaybta uu geeyo maxaa ku jira taliyaha guud ee ciidanka sida wasaaradda gaashaandhiga ku geeyo sida lagu sharfo een sarkaalka ama in askariga la dalacsiinayo ee la abaal marinayo waxaan u filayaa in badan baan joogay heerka daryeelka ciidanka qodobka 44aad ee daryeelka ciidanka qaranka waxa ku jira saraakiisha ciidanka qaranka ee ku dhintay iyagoo shaqo qaran ku jira laakiin aan helin xaqoodii caruurtoodina aanay helin ay ka tageen qodobka xaqsiinta ciidanka qaranka waa saddex artikal waxaan ku soo kordhin lahaa farqada afraad oo ah saraakiisha ciidanka qaranka ee iyagoo hawlgal ku jira dhintay in la siiyo xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin ciidanka qaranka oo ay leeyihiin xaqooda caruurtoodii iyo deeelkoodii magdhowgoodii la siiyo si waafaqsan xeerkan iyo xeerka xaqsiinta qaranka ee kaleba waad mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib haddii aan isku dayo haddaba in xeerkan ciidanka qaranka oo si weyn runtii aan qabo in looga soo shaqeeyey waxaan jeclaa inaan isku yaro dayo un qodobo yaryar oo kooban oo intaan waa ku kordhin lahaa un aan isilay waa u muhiim waxaan hata laakiin arar ka dhigayaa sidaydaba xeerarka aynu samayno ama laynoo keeno cidda ku dhaqmaysa ee loogu talagalay xeerka loo sameeyey sideedaba horta uguma dhaqmaan xeerku wuxuu yimaadaa golaha
dabadeedna waxa la waa la ansixiyay hasayashay marka aad ogaato wasaaradihi iyo hay'adihi u qusaynay xeerkaas ma aha inta badan marka daraasad ku soo sameeyso xeerarka shaqeeya marka waxaan horta rajaynayaa haddii Allah ku dhigo insha Allah ta'ala bacdama oo la yiri xeerkan hore loogu maba sameyn ba ciidamada qaranka inuu xeerkan noqdo hadii loo cadeeyo inuu noqdo mid insha Allah ta'ala ciidanku qaranku ay ka dhigan mid shaqeynaya oo taabagal ku ah ee aanu noqonin wax magacyaala ama wax waraaqo uu ku qoran aanu noqonin inta waan ka aranayaa waan ku aranayaa aan adana daba soo noqdo xeerkan inta ka akhriyay meelahan islee balwaa ugu muhiimsan tahay ama islee wax ku kordhi qodobka sharaad ee sheegaya qiyamka asluubta xubnaha ciidanka qaranka Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliland farqada sharaad iyo farqada lixaad marka aad eegto farqada sharaad waxay sheegaysaa ka madax bannaanida loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa iyo xisbiyada siyaasadda tan lixaadna waxay sheegaysaa ka fogaanta kala qaybsanaanta iyo noocyada takoorka haddaba markaan bal farqada sharaad aan ku noqdo iyada aan si gaar ah u eegaado waxa jirta in oo dhacda oo la arkaa in ciidanka qaranka lagu qasbo qayb ka mid ah inay u codeeyaan ama ay qasab ku raacsanaadaan xisbi gaar ah ama musharax gaar ah golaheennan markaan tusaale u soo qaatay inagu aynu fadhino ciidanka qaranka waxaad dareemaysaa ma aad la soo arkay in lagu qasbayo musharaxiin gaar inay u codeeyaan taasoo kale meel ka dhac bay ku tahay qofka qiyamkiisi iyo asluubtiisi iyo xorriyadiisi oo meel laga dhacay inuu maalinka maanta si ikhtiyaariya uu wax u dooran karo una codayn karo marka waxaan soo jeedinayaa in lagu kordhiyo farqada toddobaad oo lagu oranaysa waa inaan lagu khasbin inuu xisbi ama musharax gaara u cadeeyo xubinta ciidanka qaranka ka tirsan oo aan qasab lagaga dhigin xiryaha ciidanka ayay ka dhacdaa oo taliyaashu ama xukuumadda markaa joogtaa ay ku qasabtaa guutooyinka iyo ciidamada qaybo ka mid ah in musharax hebel ay u codeeyaan taa in meesha laga saaro xubin farqad lagu soo kordhiyo sheegaysa inaan lagu qasbi karin muwaadinka askariga inuu cid gaara u codeeyo farqada toddobaad ayaan taa ku sheegaya cutubka saddexaad farqadiisa lixaad waxaan ka saxayaa meel typing error ah oo farqada lixaad waa inay ciidanka qaranka ka dhigto kuwo ka guuleysta ayaa la yidhi marka waxaan leeyahay ku guuleysta ha laga dhigo inay ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadowga debadda iyo ka gudaha marka halkaa eriga ka ayaa waxaan ka dhigayaa anigu ku qodobka tobnaad ee sheegaya madaxweynuhu oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka ah farqadiisa toddobaad sida ay sheegayso waxaa halkan lagu sheegay wuxuu awood u leeyahay inuu cafi siiyo kuwa la horgeeyo ama dembi ay ku hesho maxkamadda ciidamadu halkaa waxaan leeyahay oo waxaa lagu kordhiyo oo aan ahayn kuwa dembiyada dilka ah lagu xukumay madaxweynu dee ma cafin karo qof maxkamad ay dembi dil ah ku xukuntay marka farqada taa lagu kordhiyo baan leeyahay farqada sideedaad iyaduna sheegaysa hogaaminta xaaladda dagaalka iyo ku dhawaaqida xaaladda degdega state of emergency ee madaxweynaha la siiyey waa in la waafajiyaa baan leeyahay oo qodobka farqadaa sideedaad waa in la waafajiyaa qodobka laba iyo sagaashanaad ee awoodaha madaxweynaha sida dastuurku sheegaya qodobka laba iyo sagaashanaad ee dastuurka oo sheegaya awoodaha madaxweynaha in marka state of emergency-ga uu madaxweynuhu dalka gelinayo ama ciidanka gelinayo waa in laga helaa ama uu ogolaadaa golaha wakiiladu sida ay sheegayso farqada qodobka laba iyo sagaashanaad farqadiisa koowaad iyo talabaad
قضبك سقالي التبنات وأحلك إياه واتباتك الشقية إذا كقرنك تمرد السومالي لان وحنكو كردين يعني فرقد فرقد السقالات وأح كقايب قلك رولة تسيادة ملتري إيا عربي سيادة ودامادة أين صاحبك النهاي إن لغو كرديو قضبك أيان سوچي دينيا يعني إن واتباتك أما هولها الشقية إذا كقرن كليا هاي أي كم إذا هاتو وأي هالكم كم عدا وح تبى برهون بكو على البلسين عرب اسم ملتري وأي عالم كله قال الله مدر لكم صاحب كنا هاي هالك هالو كم عدا وح نرى فرق ده اللي جو كرديو عطب كأفراد الشق قريص تحبنا عيدا كقرن ك فرق ده قدر كيس قدر ك قدر كاكوب قدر كيس كوب يلعب تراد وحكو كلنا يعرفوا فرق ده الشنات oo marka ciidanka qaabka loo soo qorayo iyo meelaha laga soo qorayo iyo waxan ku kordhin lahaa farqad sharaad oo ah waa in laga soo qoro oo laga soo qayb galiyo deegaamada iyo tuulooyinka waayo waxa halka jooga dad geesinimadu ay aad ugu weyn tahay oo reer magaalka iyo dadka TV ga ama loogu qorayo wargeysyada waxan qabaa dad aanay wargeysyada TV yadu aanay gaarin oo tuulooyinka jooga oo ciidanka qaranka hadii lagu laga soo qoro sidii bariyi horeba loo qori jiray ciidamada waxa laga soo qori jiray deegaamada fogfog ee tuulooyinka halkaas oo laga soo xulin jiray dad geesinimo iyo muqaal askarinimo ay ka muuqan karto qodobka 32aad ee tababarada ciidamada qaranka farqadiisa sharaad waxay sheegaysaa waa waxa waajib ah in xubnaha ciidanka qaranku helaan fursado waxbarasho dabadeed si ciidanku u noqdo hay'ad ku qalabaysan aqoon casri ah taasoo waxaan ku kordhinayaa haddaba taasoo lagu soo xulayo si cadaalada waxaan halkaa uga jeedaa marka ciidankeenna qaranka waa loo fiirsado markaad u fiirsato tababarada dabadda markay u baxayaan waxa lagu sheegaa in aan halka wax laga awda cadaalad la'aan marka waxaan halkaas soo jeedinayaa in lagu daro taasoo lagu soo xulayo si cadaalad ah qodobka 72aad ee nidaamka mushahar bixinta ciidanka qaranka halkan waxa lagu soo qoray darajooyinkii sida ay yacni lacagta u kala yeelanayaan saraakiisha ciidanku iyo saraakii xigeenaduba marka qodobka 72aad farqadiisa afraad ee sheegaysa admiral guuto waxa uu leeyahay mushahar u dhigma sareeya guuto waxa ka mushahar badan sida halkan ku qoran sareeya guud iyo sareeya gaas marka admiralka anigu waxaan u aqaanaa ama aan ku aqaanay admiralku wuu ka sarreeya sarreeya guuto oo waxa ka sarreeya marshal ama field marshal marka halkan waxaan leeyahay admiral bal halka admiralka laga hooseysiiyey sarreeya guutaha dibha loogu noqdo marka waxaan leeyahay admiralku waxa u dhigma ama uu heli karaa mushahaaro wasiir oo kuwa kale ha lala simo inta ayaan mudane guddoomiye anigu waan ku soo ururinayaa aad iyo aad baana u mahadsan tihiin guddidu waxay sheegaysaa in wasaaradda gaashaandhiga aanay mar kaliya u suuragelin inay la kulanto xeerkanna waa xeer khuseeya wasaaradda gaashaandhiga iyo ciidanka maadaama ay u suurageli weyday inay arkaan wasaaraddii sharcigan uu ku socday waxay la tahay inay wax badan badani ay dhiman yihiin marka waxaan anugu odhan lahaa tala ahaan odhan lahaa waa lagama maarmaan xeerkan in ay wasaaradda gaashaandhigu qayb ku yaalato oo cid laga arko marka haddii ay